daawo yaal kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saarkan beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey xoog xasaasi ah ciidamo Itoobiyaan oo aad u fara badan oo gaadiidka dagaalka wata oo gobolka Bay kasoo baxay isla markaasina madaxweyne farmaajo uu soo amray inay si toosa u qabtaan magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland isla markaasina halkaasi ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab kadibna ay u soo ruqaansadaan dhanka iyo Kismaayo qorshihii madaxweyne farmaajo ee filla Soomaaliya qorsheynaysay inay Jubbaland iyo Axmed Madobe kala wareegaan meelaha ugu muhiimsan ayaa iminka lagu dhaqaaqay sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Bay waxaa maanta dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Bay dhabo ee xarunta kumeelgaarka ahi ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamadan ugu badnaa abid oo wata gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha ayaa gudaha u galay magaaladaasi sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaankaasi oo lagu kalsoon yahay wararka ayaa sheegay in ciidamadaasi oo ah Itoobiyaan oo u socdo dhinaca iyo Bu'aale si ay magaaladaasi ugala wareegaan kooxda Al-Shabaab waxaa qorshahaasi in muddo ah ay ka shaqeynayo madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Abiy Axmed sidii loo soo gacan gelin lahaa maamulka Jubbaland ee gacanta dowladda ugu soo laaban lahayd si kastaba ha ahaatee qorshahani ayaa muddo in badan filla Soomaaliya ku taameysay inay gebi ahaanba dhinacaasi caasimadda ay kala wareegto Bu'aale dhinacaasi gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee qorshihii madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Khayr Abiy Axmed iyo sidoo kale dhammaan filla Soomaaliya ayaa iminka lagu dhaqaaqay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareen ciidamada ay wehlinayaan diyaarado dagaal oo aad u fara badan oo lagu sheegay ilaa 30 diyaaradood sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ujeedka dhaqdhaqaaqyadani cusub ayaa waxaa lagu sheegay kuwa ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo gobollada Jubbada dhexe iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadani military ee laga dareemayo magaalada Bay dhabo ee maamulkaasi arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay taliyaha ciidanka AMISOM ee Tikabu Yilma oo u dhashay dalkaasi Itoobiya oo ku kormeeray kormeer oo ku tagay xeryo ku yaalla magaaladaasi isla markaasina maanta waxaa laga dareemayaa halkaasi inay soo dhaqaaqayaan gabi ahaanba inay soo ruqaansanayaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya ayaa juhdi aad u fara badan gelisay inay gabi ahaanba gobolka Gedo ay qabsato ciidamadii ugu badnaa abidna halkaasi ay geyso si gooni ah u tababaran si kastaba ha ahaatee ciidamada Itoobiyaankaani ayaa loogu talagalay inay Bu'aale lugta soo mariyaan kadibna ciidamada Soomaaliyeed ay ku habsadaan halkaasina laga dhiso maamul sida hore loo shaaciyo maamul kasoo horjeedo caasimadda Kismaayo kasoo horjeedo isla markaasina madaxweyne Jubbaland halkaasi loogu doorto qorshihii madaxweyne farmaajo ciidamada Itoobiyaan ku qabanaya deegaanada Gedo ayaa iminka bilowday dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo baaq degdeg ah kasoo saaray fatahaadda qardho isla markaasina musiibo xoogan halkaas ka dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo ka tacsiyeeyay masiibadii nafeed ee maalinlaha ahayd ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada qardho ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago shacabka iyo dowladda u gurmato dadkeena ay soo gaartay dhibaatada xooggan ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayeen dad daadkaasi kusoo ragmaday magaalada iyadoo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalada aynu isugu geynay maan iyo muruq waxaa idinla qaybsanayaa murugada iyo dhibka annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahaynay samata bixinta qoysaskii u nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadaasi dhammaan dadkeena Soomaaliyeed gaar ahaan reer guuraaga waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadkaasi iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarab istaagga ay isu muujinayaan dadka deegaanka gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idil taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadkii u nugul madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay guddi gurmad ahi ee qaran ee u saarta musiibada daadkaasi kusoo rogmaday magaalada qardho madaxweynaha maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa alla naxariistii janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadkaasi caafimaad degdeg ahna waxa uu rajaynayaa intii ku waxyeelooday dhammaan intii ku dhaawacmatay si kastaa ahaatee madaxweynaha haddani ee Puntland ayaa halkaasi si degdeg ah u gaaray saakay dhinaca kale dad badan oo ku dhintay roobab xoog leh oo xalay ka daayay magaalada qardho sida warbixintii hadda aan ku sheegnay waxaa isa soo taraya warbixinadii ugu dambeysay waxaa xalay roob xooggan oo ka daayay magaalada qardho iyo duleedka sababeen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid maaliyadeed oo soo gaaray dhammaan dadkaasi magaalada ku noolay qardho inta badan la arkayo xalay daadad aad u xooggan oo magaalada kusoo rogmaday roob saacado badan ka da'ayo magaalada qardho iyo duleedkeeda ayaa sababay in biyo badan kusoo rogmadaan magaalada waxaana daadkaasi roobka ka dhashay ay qaadeen guryo goobo ganacsi iyo gaadiid kala duwan intaba
waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda dad gaaraya ilaa 6 qof ay ku badan yihiin caruur iyo haween ay ku geeriyoodeen dadkaasi magaalada kusoo fatahmay. Daadka magaalada kusoo fatahmay waxaa sidoo kale baadigoob xooggan loogu jiraa dad iyana nool iyo geeri aan weli lahaynin, sida warbixinta lagu sheegay. Biyaha roobka ayaa sidoo kale saameyn badan ku yeeshay suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho, waxaana saakay ceertoobay ganacsato badan kadib markii biyo badan galeen goobaha ganacsi, ayna ka soo gaartay khasaaro aad u fara badan. Maamulka magaalada Qardho iyo ciidamada ayaa wada gurmad loo sameynayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay daadka magaalada kusoo rogmaday, waxaana saakay magaalada Qardho ka jira xaalad adag, isla markaasina Alla ugu baryayna inuu shacabkaasi Soomaaliyeed u fududeeyo dhibaatada xooggan ay soo gaartay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee galmudug Guuleed oo war ka soo saaray xiisadda Hirshabeelle ee maalmaha bakacsaneed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Cabdigeliin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Cabdigeliin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay labada dhinac ay ishaya inay wax waliba ku dhammeeyaan is-afgarad iyo wada hadalla si loo samata bixiyo khilaafkaasi iyo maamulka Hirshabeelle, ayuu yidhi. Waxaa muuqda maalmaha muushin iska soo horjeeda iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku baaqayaa xaaladda in la dejiyo, wixii khilaaf iyo is-afgarasho waa ah ee jirana lagu xalliyo isfahan iyo wada hadal, ayuu qoraal ku soo yiri madaxweynihii hore ee galmudug Cabdigeliin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee galmudug ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligani lagu jiro xaalad adag, aysan Hirshabeelle u baahnayn khilaaf ee looga fadhiyo madaxda maamulkaasi inay u adeegaan shacabka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu warbixinta ku yiri. Sidoo kale, Master Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in khilaafkani haddii uu sii socdo uu horseedo burbur ku yimaada jiritaanka maamulka Hirshabeelle oo in muddo ahba soo jiray. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan muushin iyo iska soo horjeedo laga kala gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne Waare oo ay ka socdaan gudaha magaalada Jowhar, isla markaasina labada dhinac iska soo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, maalin dhaweyd ayaa la sheegay in halkaasi lacag loogu deeqay, lacagtaas oo 19 loogu talagalay ayaa durbadiiba maalin kadib ama saacado kadib waxaa halkaasi ka dhashay mooshin aad u xooggan, maadaama laga cabsaday in lacagtaasi musuqmaasuq la sheego. Sida guddoomiyaha hadalkiisa ku sheega, waxa uu lacagtii lasoo dhiibay ama lacagihii qaarkood waa la musuqmaasuqay, sidaasina mooshina iska soo horjeeda ayaa islamarkiiba imaaday. Madaxweyne Waara iyo ku-xigeenkiisa ayaa garab ahay mooshin culus ayay xildhibaanada saaxiibada la ah ka keenay guddoomiyaha, halka guddoomiyaha oo asigana uu sheegay in xildhibaane u yimaadeen ayna mooshin ka keeneen madaxda sare ee madaxweynaha, sidaasina uu mooshin ku aqbalay in xilka laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, lama xaqiijin karo labada dhinac mooshinka saxda ah, maadaama labadooda ay soo wada hadleen ilaa iminkana kulan xasaasiya uusan dhicin, maadaama 19 uu jiro uusan kulan dhici karin. Kulan walba oo dhacana laga yaabo ciidamada gaar loo leeyahay in halkaasi ay kala eriyaan. Dhinaca kale, wasiir Cali Geelle Abuukar oo u geeriyooday cudurka 19 iyo naxdin xooggan oo ka dhalatay wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga dalkaasi Cali Geelle Abuukar u geeriyooday cudurka 19 oo la xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, waa mas-uulkii ugu weynaa abid oo cudurka caabuqa u dhinto si degdeg ah isla markaasina dalkaasi Jabuuti. Wasiirka ayaa la sheegayaa inuu ku dhacay cudurka safmareenka ee caabuqa 19, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhakhaatiir caafimaad ku dadaalaysay sidii wasiirka loo badbaadin lahaa sidoo u bogsado cudurka caabuqa 19 oo shalay ugu dambeyntii u gooriyooday maadaama si weyn loola tacaalay. Si kastaba ha ahaatee, TC ayaa dhammaatay isla markaasina halkaas ku geeriyooday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad isugu dhawaayeen wasiirka ayaa tacsi u diray shacabka Jabuuti iyo qoyskii uu ka baxay wasiirka, waxa uuna wasiirka ku sifeeyey nin wanaagsan oo wax badan u soo galay jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina geeridiisa ee dad badan aad ugu naxeen. Mas-uulkani inuu xanuuno kala qaba lama sheegin, laakiin geeridaasi ayaa reer Jabuuti aad ugu naxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada bariga Afrika ku yaala ee ku faafaya cudurka 19, waxaana wasiir Cali Geelle mas-uulkii ugu sarreeyay ee gudaha Jabuuti ugu dhinto cudurka 19 uu noqday. Sidoo kale, dad caadi ah oo shacab ah ayaa inta badan dhimanayay, waana Jabuuti aad ugu sii faafaya cudurka safmareenka ee dilaaga ah ee adduunka la keeyey. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa noqonaysa iyadana dhimashadii ugu badneyd abid oo shalay ay ka dhacday 9 qofood, isla markaasina aad ugu soo badanaya. Si kastaba ha ahaatee, bariga Afrika ayaa waxa ugu daran ayaa layidhi Soomaaliya iyo Jabuuti ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, waxaan leynahay Allaha ka haayo cudurkani 19 shalay. Waxaa la sheegay wararka qaar in meelaha lagu duugo dadka ee qabuuraha Barakaat dad aad u fara badan maalin kasta 30 qofood la duugo, aanan la ogeyn sababta ay u dhinteen. Idaacadaha ayaa shalay
ilaa xalay ilaa maanta tabinayay in khabuuraha ay buux dhaafeen, taasina aan la ogeyn inuu cudurka caabuqa 19 yahay. Dadka reer muqdisho ayaa si weyn loogu baaqayaa inay is ilaaliyaan maadaama cudurkani inta badan uu hayo dadka guryahooda jooga, isla markaasina u qaataan inuu hayo hergeb. Si kastaba ha ahaatee, reer muqdisho fadlan gurigiina jooga oo is ilaaliya maadaama cudurkani si weyn u faafay oo hoose oo aan dowladda aysan soo shaacinin.